kusoo dhawaada barnaamijka caawiya caalamka qodobada wararkeenu ugu waaweynna waxa ay kala yihiin dalka liibiya dagaal faraha la iskula tagay ayay dowladdu caasimadda kaga difaacaysaa ciidanka jeneraal xaftar warbixin gaar ayaanu idinkaga haynaa liibiya warar kale caawana waxaa ka mid ah Sri Lanka waxaa laga mamnuucay indhashareerka kadib weerar ay dad badan ku dhinteen. Mas'uuliyiinta ayaa sheegay in amniga ay muhiim u tahay arrintaasi. Kenyana waxaanu baaritaan ku sameynay sare u kaca ragga naftooda gooya. Baghdad ciyaaraha ay caawana waxaanu ku eegi doonaa Manchester City oo laba gool oo qura uga harsan tahay inay qaado horyaalka Ingiriiska iyo qodobo kale oo xiiso leh. kala soo BBC News Soomaali Television ka raadiyaha online-ka iyo baraha bulshada halkan waa BBC London barnaamijkuna waa caawa iyo caalamka Habeen wanaagsan daawadayaal waan igu maxamed Cabdi Xaraar idin la socodsiinaya barnaamijka caawa aan ku bilaabay ciidamada cadu ah Khalifa Haftar iyo militaryga Liibiya ayaa ku dagaalamaya Tripoli. Ciidamada taageera Haftar ayaa ka soo duulay bariga dalka 8 toddobaad ka hor laakiin ilaa iminka kuma aanay guuleysan inay jidda koonfurta Tripoli soo dhaafaan. Wariyaha BBC da laanta Carabiga Firas Kilani ayaa ku sugan magaalada Tripoli waxa uu inoo soo diray warbixintan oo inoo hayo Cabdi Xaafid Cawil Ismaaciil. 8 sanadood ayaa laga joogaa dilkii Qadaafi Liibiyana waa ay qasan tahay. ciidamada dowladda taabacsan ayaa ka difaacaya duulaan caasimadda ku soo foole ciidamada isku tilmaamay difaaca qaranka uu hoggaaminayo Khalifa Haftar ayaa dhinaca bariga ka soo weeraray magaalada waxa aanu duleedka Tripoli la joognaa ciidamada magaalada difaacaya ee ku sugan jiida hore waxa aan weydiiyey inuu yahay waxa aan maqlayaa guux diyaaradeed المحور هذا دوره قطع الامداد ها وقوح دياردات diyaarad dagaal ayaa dusheena duuleysa ma ahan ammaan inaynu joogno baabuurta tignikada ah waa inaynu dhaqaaqnaa waa inaynu ka fogaanaa baabuurtan si aan gantaaladu aanay noo soo gaarin diyaarad dagaal ayaa dul hoganaysa gantaalka ay soo riday lama ay helin baabuurtan tignikada ah markii ugu horeysay ayay milatariga Tripoli wada shaqaynayaan si ay u difaacaan dowladda caalamku aqoonsan yahay 3 toddobaad ee u dambeeyay ilaa 200 qof ayaa ku dhintay dagaalkan 30,000 qof oo kalena waa ay qaxeen dadkan dibadbaxaya waxa ay ka baqayaan inay kumanaan ku noloshooda ay saameyn ku yeelato laakiin xataa qaar ku sugan Tripoli ma taageersana dowladda caalamka aqoonsan yahay dadkani waa ay baqayaan waxa ay ka cabsi qabaan inay liibiya qarka u saaran tahay ee dagaal sokeeye wahagaag amar lagu mamnuucayo in dumarka Sri Lanka ay xirtaan indhashareerka ayaa dhaqan geli doona maanta amarkan ayaa imanaya kadib weeraro ismiidaamin ah oo ka dhacay waddankaasi kuwaas oo ay ku dhinteen ilaa iyo 250 qof kuna dhaawacmeen 100 kale oo dad ah dowladda ayaa sheegaysa in wax kasta oo wajiga lagu daboolo oo sababaya in aan la aqoonsan qofka ay mamnuuc yihiin si loo sugo amniga qaranka arrintan ayaanan kala soocaynin indhashareerka iyo waxa loo yaqaan burqa oo ay dumarka muslimiinta ahi xirtaan haddaba haddii aanu eegno Sri Lanka waxaa ku dhaqan dad badan oo muslimiin ah iyadoo 22 milyan ee uu dalku ka kooban yahay guud ahaan ay 10 boqolkiiba muslimiin yihiin tiro aad u yar oo dumar muslimiin ah ayaa la sheegayaa inay xirtaan niqaabka ama burqada mid ka mid ah hay-adaha muslimiinta ee Sri Lanka ayaa amarkan cambaareeyay dadkuse sidee bay uga falceliyeen go'aankan waa inaan timaheena asturnaa waa waajib marka cabaayad iyo khimaar waa caadi
arrinkani waa uu noo wanaagsan yahay iminka. Dhibaatada Sri Lanka marka la eego waa wejiga qarsoon. Waqtiga la joogo indhashareer kuma fiicna, maxaa yeelay lama qaban karo lamana ogaan karo rag iyo dumar wixii sita. Madaxweynaha ayayna ahayd inuu gaaro go'aankan. Wahagaga haddii aanu eegno dhanka kale, madaxweynaha ayaa magacaabay taliye cusub maanta, iyadoo taliyihii hore uu diidan yahay ilaa iminka inuu iscasilo. hase yeeshee, haddii aan dib ugu noqono joojinta indhashareerka, khabiir BBC-da u warramay ayaa sheegay sida ay joojintaasi u horseedi karto natiijo ka duwan midii la doonayay inay dhacdo. Waxa uu yidhi: Well, I quite understand why the government has done this. Run ahaantii waan fahmi karaa sababta ay dowladdu u soo rogtay. Waxa uu ahaa weerar xun oo lasoo qorsheeyey, weliba mid ka mid ah weeraradii ugu xumaa dalku arko tan iyo markii dagaalka sokeeye dhammaaday. Laakiin waxaan ka walwalayaa inuu go'aan ku yeelan doono natiijo u wanaagsan amniga. Aan kuu sababay security benefits. Let me tell you why. At this point in time, the government really needs the support and the cooperation of the Muslim community, and it needs the support. Waxa haddii kan dowladdu waxay u baahan tahay taageerada iyo wada shaqaynta bulshada muslimka ah. Taageerada iyo wada shaqaynta bulshada muslimiinta ah waliba ku wada niqaab ku badan yahay. Kaliya waxay u baahan yihiin inay tagaan goobaha ay muslimiintu degan yihiin sida Katankudi ee Batikaloa ee bariga Sri Lanka ku taala, oo ah halka ay ku nool yihiin muslimiin badan oo xag jirka ah, halkaasoo la sheegay ninkii weerarka ka dambeeyey uu ka soo jeedo conservative muslim communities and where it is said that the mastermind of the bombing lived. So by markaasi ka mamnuucida indhashareerka bulshooyinka, waxaa laga yaabaa in amarkan uu takooro bulshada, iyadoo ay dowladdu garab u baahan tahay bulshada muslimiinta ah community when the government needs them the most. Waagag bal iminkana haddii aanu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa. Xisbiga talada haya ee hanti wadaaga ee Spain ayaa ku guuleystay doorashadii saddexaad ee dalkaasi muddo 4 sano gudahood dhacda, laakiin waxaa hoos u dhacay aqlabiyadooda. Ra'iisul wasaare Pedro Sanchez ayaa helay 92% codadka. Waa tiro aanan ku filnayn si uu xisbigu aqlabiyadda u sii hayo. Sidoo kale, markii ugu horreysatan iyo markii uu dhammaaday xukunkii militariga ahaa ee 1977-kii aan idhaahday, xisbi midigta foga oo lagu magacaabo Fox ayaa lagu wadaa inuu baarlamaanka soo galo. Macaadka maaraynta masiibooyinka ee Mozambique ayaa sheegay in tirada ku dhimatay duufaanta Kenneth ay kor u kacday ilaa 830 qof. Duufaanta ayaa ku dhufatay waqooyiga Mozambique Khamiistii, iyadoo oo burburisay tuulooyin badan, khasaare weynna u geysatay magaalada Pemba. Khubarada cilmiga cimilada ayaa ka digaya in Kenneth ay noqon karto laba jibaar duufaan ka adagtiyo hore ay daay ee gobolkaasi ku dishay 1,000 qof bishii hore. Maanta waxaa la marayaa wejigii 4-aad ee doorashooyinka guud ee Hindiya, oo ah nidaamka dimuqraadiya ee ugu weyn caalamka. 120 milyan oo qof ayaa codayn kara Hindiya xilligan, iyadoo in ka badan 140,000 oo goob cod bixin ahna la sameeyey. Waxaa jiri doona 3 xilli oo kale oo cod bixin ah ka hor inta aanan lagu dhawaaqin natiijada 24-ka bisha May. Barnaamijka baarista BBC-da ee Afrika Eye ayaanu ku eegaynaa mawduuca raganimada ee qaaradda Afrika. Qaybtii ugu horreysay warbixinna taxana ah ayay ku eegaysaa ragga naftooda gooya Kenya. Warbixintan waxaa laga sameeyey gobolka Nyandarua oo bartamaha Kenya ku yaal, halkaas oo 70 rag ah ay isdileen sanadkii lasoo dhaafay. Cusmaan Cabdi Xasan ayaa ka warramaya. Waa tuulada Shamata oo ku taal bartamaha Kenya. Wanja waa sarkaal boliis, waxaana looga yeeray goobta uu qofku isku dilay. Waa kii 3-aad 7-aadkan. Ninka isdilay wuxuu ahaa 40 jir xaas leh oo aabba ahaa. Walaalkiis oo naxsan ayaa u yimid inuu caddeeyo maydka. Way dejinayaan, balse xanuun badan ayaa haya. 10 sano ee lasoo dhaafay, tirada dadka isdila ee Kenya way labalaabantay. Gobolkan oo keliya tirada ka jirtay aad ayay u badnayd. Sanadkii lasoo dhaafay waxay ka badnayd 70, sida laga soo xigtay booliska. Rag ayayna u badnaayeen. Tani maxay agagaarkeenna uga dhacaysaa? Tirada saboolnimadu waxay ka badan tahay meelaha kale. Waxaa suuragal ah in tani ay ka timid tiradaasi badan.
wuxuu gaaray halkii ugu dambeysay. Shaqo ma haysan, khamri badan ayuu cabayay. Waxaana ku adkayd inuu helo lacag uu wiilkiisa iskuul ugu diro. Kadibna xaaskiisii ayaa ka tagtay. Saboolnimo, dayn iyo walwal, ragga dhibaatadaas ayay la aamusan yihiin. Hadda waxay hoggaamiyaasha bulshada ku dhiirigelinayaan in ay hadlaan. Waxaa keenay dadkeennu gaar ahaan heer ay isdilaan. Arrimo badan ayaa haysta ragga, mana u jeedaan meel ay aadaan, ayuu leeyahay. Kani waa Francis oo 19 jir ah, aabihiis wuu isdilay, wuxuuna qirtay in isaguba ku fikirayay inuu isdilo, balse qaraabadiisa ayaa ka joojisay. Waxayna durbaba heleen qoraalka ah inuu isdilayo. Markii aan qoray dhabayayga ahayd, balse ilaa marka ma samayn. Qorshahana iguma jirtay inaan sameeyo, maxaa yeele waxaan hadda dareemayaa xanuunka in layga tegey. Ma doonay inay cid kale sidaa dareento. Isdilidda muddo dheer ayay halkan ka jirtay. Rag badan ayaana isdilay, waxayna tahay in qaar ka mid a bulshooyinka Kenya ay qirtaan in tani hadda tahay mushkilad guud oo loo baahan yahay in wax laga qabto. Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaas waad ka heli doontaa muuqaalo falanqeyn dheeraada iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka, nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Weli waxaa inoo soo socda aad qaybaha dambe ee barnaamijka ku daawan doontaan. 8 May South Africa waxaa loo dareerayaa doorashada. Waa maxay doorka dhallinyarada? Gadaal ayaan idinkaga sheegi doonaa. Weli waxaad daawanaysaan caawiye caalamka, waa anigoo Maxamed Cabdi Xaraare. Barnaamij xusuusiyo qodobada caawa wararkeena ugu waaweyn. Liibiya waxaa ka soconaya dagaal faraha la iskula tegay. Dowladda ayaa caasimadda ka difaacaysa ciidanka General Haftar. Sirilankana waxaa laga mamnuucay indhashareerka kadib weeraro ay dad badani ku dhinteen. Mas-uuliyiinta ayaa sheegaya in amniga ay tahay muhiimadda ugu weyn. Dad ku dhow 7.2 milyan oo qof ayaa ka diiwaangashan inay ka codeeyaan doorashada Koonfur Afrika. Waa kala bar in ka yar dadweynaha guud ee dalkaasi. 6 milyan ee da'da yarta ee xaq u lahaa inay codeeyaan xataa ismaanay diiwaan gelin bilowgii sanadkan. Haddaba waa maxay sababta aanay dhalintu u xiiseynayn inay codeeyaan? BBC-da ayaa la hadashay dhowr fanaan oo reer Koonfur Afrika, bal inay ka jawaabaan su'aashaasi. Maxamuud Cabdisamed ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Johannesburg. Doorashadii lixaad ee Koonfur Afrika ayaa la qabanayaa 8 May. Dhallinyarada ayaa hore qayb lixaada uga qaadatay isbeddelka siyaasadda Koonfur Afrika. 7.2 milyan ay ka qayb qaadan doonta doorashada soo socota, 6 milyan oo keliya ayaa dad ay da'doodu u dhexaysa 18 ilaa 29, waxaana hoos u dhaca tiradaasi loo aaneynayaa in dhallinyaradu ay ka niyajabeen siyaasadaha axsaabta dalkani. Halka 6 milyan oo dhallinyara oo da'doodu ku haysa 30 jir oo xaq u lahaa inay codeeyaan aysan isdiiwaan gelinin. Yo, let's talk politics. South Africa 2019, you're proud of it? I'm doubting it. Let's talk about ANC and this government since 94. We really at war with government pawns, what we're fighting for.
From DA to EFF, your homie, it's all the same. To be honest, as a young run ahaantii dhalinyaro ahaan oo haddana madow ah oo ku nool South Africa way adkaanaysaa inaan u cadeeyo xisbiga aan isleeyahay danahayga ayuu matali karaa. Is democracy about using your voice or is it all just an illusion of choice? At the end of the day, marka la isku soo wada duubo dhalinyarada ma dhageysanayaan, marka waxay ila tahay in xiriir la'aantaasi ay tahay dib weyn, taasoo sabab u ah maqnaanshaha dhalinyarada. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee dhalinyaradu ay ku doonayaan doorashadan in wax laga qabto ayaa ah shaqo la'aanta iyo musuqmaasuqa. Marka loo eego warbixin ay soo saartay xarunta tirakoobka Koonfur Afrika saddexdii bilood ee ugu dambeysay sanadkii 2018, shaqo la'aanta dhalinyarada ee dalka waxa uu ahaa 54% laba jibaarka qiyaasta waddanka oo ah 27% True economic freedom requires a redress on public schooling. A 30% pass rate places our youth below par internationally and undermines the capacity of a human. People are tired of the same. Waxay la tahay in isbeddel la arki doono sanadkan, maxaa yeelay dadku waxay ka daalay nidaamkii hore. Isbeddel bay doonayaan. Inay soo wada baxaan ayaa laga yaabaa doorashadan si ay u doortaan musharaxa isbeddelka keenaya. I love my city. My country is the best in the business of sellouts. We work for minimum wages. They dine at the fanciest decouts. You hear a lot of talk about apartheid still being the main reason. Waxaan maqlayaa hadalla ah in apartheid ku kamid yahay sababaha aan hore loogu socon. Laakiin hadii la eego waxa dalka ka socda, musuqmaasuqa dalka ka jira, jahawareerka, nacaybka, dhammaan waxay tusaale u yihiin in dhalinyarada South Africa ahaan aanan nala dhageysan. Maxaa yeelay innaga dhexdeena dhibaatooyinkan waan ka xalinay. The young people in South Africa care about jobs. Mostly looking at dhalinyarada South Africa waxa ay doonayaan shaqooyin, badankoodu waxa ay doonayaan waxbarasho. Waxay la tahay in dhalinyaradu ay codeeyaan maxaa yeelay waxaan nahay mustaqbalka dalka. Haddii kalese, mustaqbalkeenna kama talinayno. Inta badan xisaabta siyaasadda ayaa ku sheegay ololahooda inay xoogga saari doonaan wax ka beddelka xaaladda dalka. Shaqo abuur, waxbarasho lacag la'aana, kobcinta dhaqaalaha, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo guud ahaan dembiyada. Boqorka dalka Japan, Akihito, oo boqor ahaa tan iyo sanadkii 1989, ayaa boqornimada ka degaya maalinta talaadada ah isaga oo noqonaya boqorkii ugu horeeyay ee sidaasi sameeya muddo laba qarni ah. Wiilkiisa ugu weyn Amir Naruhito oo 90 jir ah ayaa bedelaya kaasi oo la caleema saari doono maalinta xigta. Adan Maxamed Cabdisaalimiin ayaa inoo faahfaahinaya. Keymaha cawska ee ku yaalla duleedka galbeed ee Tokyo boqorka Japan ayaa ku jira maalmihii ugu dambeeyay ee muhiimka ahaa. Isagoo hortaagan qabriga aabihii ayaa 80 jirka Nakahito waxa uu sheegay in boqortooyada uu wareejinayo. Dad badan ayaa meel dibadda ka isugu soo baxay iyagoo oo ku qaylinaya banzai. They do so much good for the country. Wax wanaagsan ayay dalka u sameeyeen. Waad ku aragtay wararka iyagoo wax wanaagsan dadka u sameeynaya. Sababtaasi waa tan halkan ku keentay ayaan filayaa. I think that's why. Kama iman jiil khibrad u leh dagaalka, laakiin imbiraadooriyadu waa midda nabadda u keentay Japan waqtigii ay xukunka haysay. Sidaas darteed ayaan u doonayaa inaan u mahadceliyo. Waxaan doonayaa inaan u sheego inay mahadsan yihiin. Waxa ka muuqday deganaan iyo qushuuc, laakiin 30 sano ee uu boqorka ahaa waxa uu isbeddel ku sameeyey boqortooyada Japan. Dadka ayuu niyadda u dejiyey xilliyadii masiibada iyo dhibaatooyinka, isagoo gacan dib heshiisiinna u fidiyey dalalkii Japan ku soo duulay ee sida xun ula dhaqmay waqtigii aabihii xukunka u hayay. Akihito waa shaqsi weyn, waxa uu buri door cusub oo dimuqraadiyadda ah. Taas ayuuna ku noqday erkii guud ee qaranka uga wakiilka ah boqortooyada. Iskooska gobolka oo uu ahaa kafaara guud iyo dareen qoomamo ayuu isku dayey in uu daweeyo dhaawacyadii dagaalkii hore. Taageeradii uu ka helay nabadaynta ayaa khilaaf ka dhex dhalisay siyaasiyiinta caanka ee dalka, gaar ahaana ra-iisul wasaare Shinzo Abe.
Everything is quite subtle when it comes to the emperor. Waa uu cad yahay marka laga hadlayo boqortooyada boqor Akihito iyo Shinzo Abe waxa ay leeyihiin xiriir dabacsan wayna ku kala aragti duwanaayeen sheekooyinka dagaalka Akihito waxa uu tilmaamay tacadiyada dagaalka iyo baahida loo qabo nabadayn Abe waxa uu isku dayay inuu taas dhayo oo wada jirka la xoojiyo a stronger military role for Japan. Sideetan iyo shan jirkan Akihito aad ayuu u tabar daran yahay. Ugu yaraan muddo 10 sanadood waxa uu doonayay inuu boqortooyada ku wareejiyo wiilkiisa. Arrinta arbacada ayay taasi dhici doontaa. Amir Nurihitona waxa uu noqon doonaa boqorkii 426-aad ee Japan. Wahaagaag bal markana haddii aanu eegno faaqidada ciyaaraha ee todobaadkan waxa istiidaha ila jooga Maxamed Axmed Deysan oo khabiir ku ah dhanka ciyaaraha. Maxamed, haddii aanu eegno todobaadkan ciyaarihii ugu xiisaha badnaa 2-1 maxaanu ka soo qaadi karnaa? Sida ugu xiisaha badnaa waxay ahayd Liverpool oo Huddersfield 5-0 uga adkaa, taasoo hoggaanka horyaalka ay ku qabsatay, kadibna City ay la ciyaartay Burnley oo 5-0 ay uga adkaatay oo City hoggaanka dib ula wareegtay. Manchester United oo rajo lahayd 4 inay gasho, taasoo ay gool Chelsea ka dhalisay laakiin qalad uu galay De Gea barbardhac lagu geliyey, taasoo 4-teedii si Man United ay qilqil ku jirto. Arsenal laftigeeda rajo weyn ayay lahayd 4-ta, laakiin Leicester ayaa 3 gool uga adkaatay oo rajadeedii 4-ta aad iyo aad ayay u liidataa. Inkastoo ciyaaraha qaar ay dhaafeen, waxaan daawaday ciyaarta Man City iyo Burnley. Ciyaar aad u adag ay ahayd oo 1 gool lagu kala badiyey. Ma islahayd ciyaarta way ka soo fakan doonaan Man City oo badin doonaan? Inta badan dadku waxay dhahayeen in meesha lagu celiya laga yaaba oo kooxaha taariikh ahaan ay ku celisay Burnley, laakiin City uma ekayn koox Burnley celi karto sababtoo City ciyaartoy badan oo tayo leh haystaan. Inkastoo Fernandinho iyo Kevin De Bruyne ay ka maqnaayeen ay dhexda aad uga liiteen, laakiin meeshaas waxaa la wareegay Kunduan ayaa u jooga oo Silva ayaa u joogay, labada Silva ayaa joogeen oo Sterling ayaa joogay oo Sane ayaa joogay, Aguero joog, marka ciyaartoy tayo leh ayay haysteen. Qaybta dambe waxaa u maleysaa in aad iyo aad looga awood badnaa, inkastoo goolka tiknoolojiyada ay shaqtay oo shabaqa ku dhicin, haddana City waxay ayadu inta badan u dagaalamaysay inay 3 dhibac la tagto, wayna la tagtay. Waa gartay Liverpool inkastoo ay muddo soo jeetamaysay halhalka lagu badinaysay ciyaaro badan oo lasoo dhaafay, shalay 5 gool ayay ku badisay. Rajadeedii weli ma la fili karaa inay koobka qaado? Kulley Liverpool 2 ciyaar u dhiman oo Newcastle iyo waxaa u dhiman, Wolves ayaa u dhiman oo goolashaas Saalax laftigiisa 2 dhaliyey, tartanka dhalinta ayuu la wareegay oo Latico tagay, Mane 20 oo yimid laftigiisa oo xagga dhalinta. Goolasha fiirinin bal hal mar waxaa dul martaa kooxaha u dhiman labada kooxood ee uga sareysa kolonka. Sidaan ognaa Liverpool ayadu waxay la dheeli doontaa markay Barcelona dheesho kadib, waxay la dheeli doontaa Newcastle, ayay la dheeli doontaa, waxay kala ciyaarta ugu dambeysa gurigooda uga imaan doonto Wolves, ayadana City waxaa gurigooda uga imaan doonta Leicester koox fiican waay oona ka badisay City, laakiin gurigooda uga imaana Itixaadii loogu yimaado waa adag tahay in looga adkaado. Ciyaarta ugu dambeysana Brighton oo dhici rabta ayay u tagayaan, marka saas daraaddeed City waxay u og tahay labada ciyaar u dhiman inay badi doonaan, ay horyaalkana saas ku qaadi doonaan 88 dhibcood ay meeshaas ku tegi doonaan. Marka waxay horyaalkan waa horyaalkii ugu yaabka badnaa ayuu ka mid yahay. Aad iyo aad og. Haddii aan kooxaha dib waxyar uga joogsanno, Van Dijk waxaa loo doortay inuu yahay ciyaaryahanka ugu wanaagsan ee horyaalka sanadkan. Ciyaaryahanada kale ayaa u doortay, muxuu ku mutaystay? Waxa ugu weyn oo ku mutaystay waxay ahayd sida uu u yimid Liverpool. Waxaan la soconaa Liverpool xilligii hore 4 gool markay dhalisay in 5 laga dhalinay, 3 dhalisay 4 laga dhalay, oo gadaashooda aad iyo aad ay u liidatay difaacooda. Ninkaas sida uu yimid difaaca waxba uu ka qabtay. Liverpoolna waxaan la soconaa wiilasha nambarka 2aad nambarka 3aad ka dheela ee Alexander Arnold iyo Robinson inay weerar qaadaan, marka kubadda markii laga gooyana asiga inuu ka hor yimaado oo ka difaaco. Liverpoolna waxay naqatay 20 gool keliya ayaa laga dhaliyey oo kooxda ugu gool dhalinta yar ayay noqotay Premier League, taas ayuu ku mutaystay. Kooxdan hadda waxaa u maleysaa City saa ognaa sanad ka hor siday ku socotay weli ku socotaa, laakiin Liverpool ayaa culays soo sarto iyadana xoolihii ku socotaa. Muddo dheer guusha ceynkana waxaa gaari jiray ciyaartooyada ka ciyaarta dhanka weerarka. Waa markii ugu horreysay sidaan filayla muddo uu nin difaaca ah qaado am John Terry baa ugu dambeysay. Marka ma la oran karaa waxay soo celinaysaa rajada dadka difaaca ka ciyaara?
كلي دفاع مورات سنة كور ليفربول قاضي أو صالح قاضي أفرت أفر جولو للي ويل صالح وجانك لين تأسي أيها هاي استيرلين لفتيسا حقه ولا هاي أو ويل يرو لبده جيس كديلو نمبر كسكالات كديلو جول لين تي نجد آدي أدوف عن برناردو سيلفا لفتيسا وستو ديلو وحمل آدي أدينو ونكسين محمد أحمد ديسني آدي آدي أدو ما سنتهاي أنت أيان كسوق قبل قبلين يا برنامج كعاوي عالمك أنت أنا مركل ديبو كل مدونة وحيدين كجت جينا سياسيو نبتكلم